السلام عليكم أصحابتي إذا قالي أه واندين سلامي سلام قالي أه ما شاء الله أصحابتي إذا أنجع على هاي واتنا ولا شينا حبيب عبد الله حبيب بيت سالون وإذن لكو السودو هذا تشانل كيغا سالون كيغا ما شاء الله أصحابتي إذا قالي أه إلان كاس قروح دو بدن أيان كو وذاقاب كان أصاري iyo sidoo igu dhamaaday ma sha Allah ku soo dhaw markale xabiib Abdullah ila dhameysa fiidiyoga quruxda badan hayga tigine commentigi macaana iyo qaabki mar walba ay garab taagneen ayaan ka arwaa hadana ma sha Allah hadii ay wax cusub tahayna waxaan ku leeyahay ku soo dhaw oo kamid noqo asxaabta qaaliga ayagu xiran ma sha Allah oo kuma santiin asxaabteeda markale subscribe ka like ta share ka commentiga ma sha Allah wow waaw maasha allah wakasaq abkan u bilaawayo iyo sidoo ku socdo ila dhameeyso fiidiyoga quruxda badan insha allah waka faa'ideysan doontaa subscribe ka like ta share ka commentiga maasha allah wakuma santiin asxaabteeda wakasaa sidaas quruxda badan ayuu ku bilowday oo u socdaay bal ila dhameeyso fiidiyoga insha allah waka faa'ideysay daa si wacan ka faa'ideysi wacan saabti qaliga ah bo ma tawaye madoweysadii ee maxallahay madoweysada ku saari karta madoweysada iga dhamaatay madoweysadan oo ku saari karta bo ma tadan oo ku saari karta ma sha Allah wad kuma santiina saabtiida hadii ay ugu cusub tahay iyo hadii aad ila joogtay waxaan ku leeyahay wad kuma santahay ila joog oo mar walba waxaan ku leeyahay garabkayga noqo ma sha Allah waan kaaga mahadcelinayaa anigana sidoo kale maasha Allah ku mahadsantahay daawashada fiidiyogeyga iyo sidaad mar walba dhiirigelisaan maasha Allah wow wakasa sidaas quruxda badan ayay ku soo baxday ayuu ku soo baxaya flowerkii insha Allah ila dhameeyso oo ka faa'ideeyso ugu faa'iideeyo asxaabta kale to siday ugu faa'iidaan iyagana insha Allah oo iiga faa'iideeyo anigana sidoo kale maasha Allah daawasho wacan ka faa'iideeyo wacan wa kuma santiina saxaabteeda hadii ay ugu cusub tahay ii hadii aad ila joogtay waxaan ku leeyahay maasha Allah ila joog oo mar walba garabkayga noqo maasha Allah kuma santihiin anigana insha Allah mar walba garabkiina ahay flower ba flower ki kasi qurux badan yahay insha Allah rajaynaya in aan mar walba idin soo geliyo maasha Allah daawasho wacan ka faa'iideysi wacan oo kuma santiina saxaabteeda daawashada fiidiyogeyga maasha Allah wow wakasa asxaabteyda qaaliga ah ilaankii quruxda badnaa iyo qaabku ku bilowday insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontiin oodna ka faa'iideysan doontiin insha Allah daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waaw wakasa asxaabteyda qaaliga ah sidaas quruxda badan ayuu ku soo baxay insha Allah adigana waxaan ku rajaynayaa inaad ka faa'iideysatid anigana aad iiga faa'iideysid insha Allah oo qof kale sidoo kale oo u baahan aad ugu faa'iideysid maasha Allah wa kuma santiina saxaabtiida qaaliga sidaas quruxda badan ayuu ku socdaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka heshay oo ka heli doontid oo saari doontid hadii aad jeceshahay inaad saarto oo maxallahay aad saarto mase aad barato sidaad jeceshahay maasha Allah haddii aad jeceshahay in lagu saarana screenshot ka qaado saaloon ala saaloonkii kuu dhow ayaad ka saaran kartaa waa far waweyn oo wax isku dhacsa isku daadsan ma aha maasha Allah adaa arki doono ku soo dhawaada mar kale subscribe ka like ta share ka commentiga maasha Allah oo kuma santiin asxaabteeda waaw wakasaa sidaas quruxda badan ayaan waxaan ku leeyahay ku soo dhawo wakasaa sidaas quruxda badan ayuu ku socdaayee la dhameyso asxaabteyda qaaliga waa kuma santihiin asxaab badana waxay leeyihin nambarkaaga meesha joogtid kenyan joogaa walaalayga qaaliga ah nambarkaygana wuxuu saaran yahay maxalay profiilkayga meeshuu sawirka mase ciilaanka uu ka muuqdo kow magacayga markaad kusoo dhufato xabiib cabdulaahi markaad kusoo dhufato meesha kow kuu soo baxaysuu nambarkayga ku qoran yahay insha allah haddii aad u baahneed wakasaa hadii ka ogow fiidiyoga markaad dhameysataa horta waxa ogaanay hadaan soomaalinahay badanaa ma dhameysano fiidiyoyaasha mase ma daawano marka waa ka saas xabteyda qaaliga ku mahadsantihiin ila dhameyso fiidiyoga quruxda badan leh waana arki doontaa haddii aad jeceshahay inaad barato iyo haddii aad jeceshahay in lagu saaraba maasha allah mar walba waad ku faa'iideysaa waa ka saa ama ugu faa'iideeya asxaabta kale hataa haddii aadan
وهن محل هاي عدن وهن دوق هاجا دادك لو دوقي ساها جرو او جعل اني كفايدستان مركوا او فايدين كرتا ما شاء الله وسيداس قروح ببضان ايون وغو صعدا فيديوغي ما شاء الله ما شاء حد الزقزاقة انك ايو علين ترحدة ايضا اذيق وحارب تادك شنكرتا اني هذا كان عن قدي ادارت ترون رون ايو وحير يرو توش توشي وحزيرو وحبا دحك شنكرتا ادارت بوكسا كان ايسا وحارب تاقرين كرتا معها اكسكت اللي لازم معها صداني او قدي اينا محل هاي وقش او محلها يوم وسميتي الا الا انا سنة انا سمي وسمي سقصب مع هدي اذن كهل نوعا نوع كلات كديغن كرتا مارك ان شاء الله ساسنكور جينا يا واتما تنتهين قرب استاقين انا وايدين كغم هاد علينا يا وحمر والبحان جعلا هاي اصحابي انا اوفا ايدي وحلا نضغر قروح ضبضا او انيقا ان صو صارتو ما شاء الله وكسا ee aniga aan saaro mise ma sha Allah wa kasa kumaad santihiin daawashada videogeyga ma sha Allah wa kasa sidaas quruxda badan uu ku soo baxay ki kala hada qaybti kala noo bilaawnaayso qaabka sa u bilaawey ila dhameeyso insha Allah wa kumaad santihiin garab istaagina iyo sidaad marol biidii gelisaan ma sha Allah wa kasa share ka like ta commentiga ma sha Allah kumaad santihiin daawasho wacan واو وكسا سيداس قروح ضبضان ايو قصة دا فلاور كاي لدى ميسا ان شاء الله داو شو عن كفاية دي سو عن وكما سنتين اسحب دي دا لدى ميسا علان كقروح ضبضان لأ سيداس قصة دا ان شاء الله حان رجينا يا انات كيلي دونتيد او نساري دونتيد كان اي متك قروح ضبضان بهدو على انمو وكسا سيداس قروح ضبضان لأ ايان اوادنا بالك بل اديغانا سو قادة دا جعشاينا سارتو ee baad soo qaada ee soo saaran ku waa saareysa kan ama mid ka sii qurux badan baad ila yiraado waaw dadka isku maskax ma aha aniga ma ku dhahay aniga saaray macallimad baan ahay sideedo kala maxallahay uma saari kartid kuma dhahay waa u saari kartaa ma aha insha Allah duu ilaahay ku fududeeyo keyga iyo mid ka qurux badan aan maxallahay saari kartaa hada gabdhaha ila jooga qaar kood waxay dhahan ee markaan aan saaray mas meeshan hagaaji aniga saanan ka dhigay markaan dhaw xalay yaa inay dhahan ee adi macallimad yaa tahay marka saas ma aha macallimad kasto aan ahay ani bani aadan ahay wixii ani aan sameeyay adiga xataa wa sameyn karta marka ani taas aaminsanahay insha Allah adigana waxaan rajaynayaa inaad aaminto niidada geliso waxaan hadii aad jeceshahay inaad barato inaad baran kartid ma sha Allah waka saas sidaas qurux badan ayuu noogu socdaa flowerka ku soo dhawaada ma sha Allah daw shuu aan ka faydeysi waan ku maasantiin asxaabteeda markale subscribe ka like ta share ka comment ga ma sha Allah waaw waka saa sidaas quruxda badan ayuu ku socdaa ila dhameeyso insha Allah daw shuu aan واو ما شاء الله وكسا سيده سانكو ودا اعلان كي قروح البنا ما شاء الله فرتنا دور مر ايدو نوع نوع كلا زيكزاغان وا سو غليي مانتا انو نخري كور كسمينين ان هل ميل كسو ودا بلاوي قاب كسو ساري ان شاء الله ديغان وخا رجينايا اناد كهشاي او نساري دونتيد كان اي ميد كا قروح بدن بادو الله ما واو وكسا داو شو عن كفايدي شو عن وكمات سنتين اصحاب تيدا داو شادا فيديو جيجا يو سيداد مرور بيدي ركليسان ما شاء الله واو وكسا داو شو عن واتكمات سنتين اصحاب تيدا داو شو عن وكسا الى دم ايسو فيديو قروح دبادان ان شاء الله دا ارك دون تيسي قروح بادان سوو صوبحي داو شو عن واو وكسا اصحاب تيدا قاليغا إن شاء الله waxaan ku rajaynayaa inaad kheli doontid oo saari doontid kan iyo mid ka qurux badan baad u aleemo ma sha Allah share ka like ta comment ga ma sha Allah
واو ما شاء الله ساسا شرحي او قرقرحيي جيسا اسك جلي انت وحك سو جلي انت تش تش جلي فر فر جلي ما شاء الله سداس قرح بدن ايو نقضي تش تش تاس نوا اسك جعلها انا مرمر كو اسك قشتو ميلها يري رو بنان وكسا واو وكسا سداس قرح بدن ايو كو سو بحي الى دميسو ان شاء الله واد كفايدي سادا وشو عن كفايدي سو عن أوكم عسنتين أصحاب تيدا ما شاء الله سيداس قرح دبضان أيوك صوبحي واو داو شو عن كفايدي شو عن واو ما شاء الله سيدا سونو غدا ما داي كسو دوا دا مركلي اصحابتي دا قالي غا داو شوعان واو